بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سيدا نكوض ورقبنا دولة فدرالك الصومالية وحاي كجرت الدعوة إن قد حيسي دلك كينيا ولا لها النهاية وكساب سنيد مران كبدا دعوة سوك سعوتي هيق محكمة عدالة الدونك وتي دوان آن أوتقني آنيقا يوفت آن حقامينيا in aanu horgeyno garnaqsi maxkamada cadaaladda adduunka ku saabsan in aanu diyaar u nahay in dacwada la dhageysto 4 November dalka Kenya ee wafdi ballaaran ayaa ka yimid maxkamaddu waxay dhageysatay oo gudoomiye ku xigeenka ama madaxweyne ku xigeenka maxkamada adduunka oo kiiskan madaxweynaha maxkamada ka ah ama gudoomiyaha ka ah Tachu labada dhinac ay isu dhageysatay doodayadu waxa ahayd go'aanka aanu geynayna ahaa garnaqsiga hadalka iyo qoraalka ba aha in ay Soomaaliya diyaar u tahay dacwadaas in la dhageysto maqalkeeda 4 bisha oo dooda afeed lagu gudbinayo bisha November 4-teeda Kenya ay codsatay muddo hal sano ah in loogu daro maxkamada adduunku markii ay jadwalkeeda eegtay daristay doodii labada dhinac dhageysatay soo jeedimihii waxa ay go'aamisay maanta soo saartay in dacwada dhageysiga dacwada maxkamada adduunka oo ay dhageysanayso ay u dhaxeysa Soomaaliya iyo Kenya ay u fadhiisato ay maqasho 8-12 bisha June sanadka 2020 muddo kordhintaasi waa kama dambeys maxkamaduna qaraar waxa ay ku soo saartay in aan mar dambe la kordhinahaynin hal maalin lagu darahayn dhinacyaduna ay u soo diyaar garoobaan in doodooda afeed ay keenaan 8-12 bisha June sanadka 2020 waxa kale maxkamaddu cadeysay in soo gudbinihii dokumentiyada iyo qoraalada iyo ku saabsanaa dacwada badda ay dhamaadeen horena loo soo gudbiyay haddana waxa haray ay tahay in dooda afeed la geeyo oo la dhinac waliba soo diyaar garoobo 8-12 June sanadka 2020 anagu hadaan nahay dawladda federaalka Soomaaliya waxa waa mowqifkayagu 4 November inaan laga kordhinin hase yeeshee waa u hoggaansamayna go'aanka maxkamadda cadaaladda adduunka diyaar baanuna u nahay in xaqa iyo xuquuqda iyo dhamaanshaha dhuleed iyo badeed ee dawladda Soomaaliya aanu ku madalno dawladda Soomaaliyana hal inj aanay ka tanaasulahaynin dacwadeedana aanu gudbinayno garanaqsigeena aanu gudbinayno waqtigaas loo asteeyna diyaar aanu u nahay inaanu shacabka Soomaaliyeed iyo ummada Soomaaliyeed ba ku matalno iyadoo mowqifkayagu cad yahay waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.